إلهي سبحانه وتعالى سيدا أبنيقا ينبدا قبطان سكوين كيني مرلبات وحندون إياه إلان إن يرى افتيميو أولا جيدة حفظل دي دارن تهي أمبا معناها يحفردن إلا دهي حفردن عينو قبرينو أرركا صوميو وحي دارن تهي لبو جيدو بدي وحاوي سند قردي لبات أرركا أرنتي أه أرق أنقالا أولا بجيرا أول حصوق بتاي هل كان يكش هيجان قدوميها يحوق هيها يكح هيجان كقدوميه بقى مرلبات كانوا حوي أر كانوا جنا هاي كرتديسا يا وديسا يا بحديساس وحما تكوسو بيري وحديسيس كو كان حسب كل مية إنه كم من نقطة أو كقي بقاتو هؤلاء كسر على حسب كا إن ده هل كان يكش هيجان عدي لهيد إن هوشا وقدومي هو غوريو صوميو مركي ان شكانسريني ان بانو كلميني waxay noo sheegeen inta ay halkan ay ka sheegeen yaa in ka badan kuma aan qancin intaasune waxaan weydiinay hadana shuruudo anagu ma boorma ka noqon oo goobti aan wali ka noqon waxay soo buuxiyeen wixii aanu ka doonaynay ururka soomiyo ma aha urur meel dhow laga aasaasay urur afar qof iyo shan qof aasaaseen waa ururka 90 qof waana dalad ay isugu tageen 90 qof waxay haystaan shahaadadii wasaaradda qorsheynta waa urur shaqadiisu ay tahay shaqo rasmi ah hadii ay ka shaqeyn jireen hore deegaanka iyo dadka waxa maanta soo kortay hawl kale oo labaad inay ka shaqeeyaan arrimaha siyaasiga ah ee masiirisiga ee dalkan waxaanin doonaynaa inay ka qayb qaataan hawlaha doorashada ka dhacaysa in somyo maanta waxay la midowday xisbiga kulmiye markay ku soo biiraan xisbiga kulmiye macnaheedu ma aha hawshu way ka dhamaatay maanta waxa koray waajibaad hadii shalay ay ahaayeen taageerayaal codkooda uma bixinayay maanta waxa laga rabaa 90 qof cod ka badan codkooda hadday shan sheegeen shan way ka badan tahay inta laga rabaa waxa laga rabaa codka yaala gobolka awdal oo dhan inay ka qayb qaataan helitaankiisa soomiyo runtii go'aanka iyaga qaatay inay ku soo biiraan kulmiye odaymo wadin xilibaan ma wadin cid kale ma keenin taasi waxay dawo ka noqonaysaa bari ka maanin markay dalkan mar labaad kulmiye qabsado ee uu musabbiixi madaxweyne ka noqdo insha Allah ta'ala inaan la weydiin caaqil markay shaqo doonayaan in la weydiiyo CV-gooda in la weydiiyo aqoontooda in la weydiiyo waxa yaqaanaan ee aan lagu xulin yaa tahay caqilkaagu waa kuma ku xildhibaana yaa ku horgelaya yaa ku horgelaya in hawsha u taala soomiyo maanta waa hawl ballaaran hawshii ay hore u wadeen ee hay social work maanta waxa ugu soo biirtay hawl siyaasiya in waxaynu ka rabnaa insha Allah ta'ala oo fulin doonaan oo aan ku kalsoonahay in ay ka soo bixi doonaan iyagoo garab istaagi doona heer gobol iyo heer qaranba hawsha soo socota ee kaambeenka maxaynu hadaba ka rabnaa kulmiye hadaynu dhalinyarana weynu isweydiinna codkeenaynu siinaynaa xoogeenaynu gelinaynaa waxbaynu soo saaraynaa nin baynu ka dhigaynaa madaxweyne guddoomiyahaynaynu gaarsiinaynaa inuu qarankan maamulo inagu markaa maxaynu rabnaa waxaynu ka rabnaa waa cadaalad waxaynu ka rabnaa inaanu bari ka maanin odayna weydiin inta halkaa fadhida iyo intiina mid uu oday u keenay oo uu oday baray kuma jiro nin waliba wuxuu ku bartay kartidiisa iyo awoodiisa wuxuu ku bartay shaqadiisa iyo arrinkay ku wada jiraan waxaynu barina ka rabnaa guddoomiyaha insha Allah marka noqdo madaxweyne in dhaqankii hore ee dalkeena ka jiray ee ahaa waa inaayo iyo kuma wada inaanu keenin in martidu way badan tahay hawsha inoo taalaana amba dadka fadhiyaana way farabadan yihiin hadalkii waxaan ku soo koobayaa hal dardaarano soomiyo waxay ka shaqeynaysay dadka iyo dunyada deegaanka abdullahi yarka hadal waxay ka shaqeynaysay hawlaha social worka maanta waxaynu ka rabnaa dhinacooda inay qabsadaan hawsha xisbiga kulmiye iyagoo magacooda sheeganaya magacii tuuri maayaan soomiyo haddii ay qabanayaan wacyigelin haddii ay qabanayaan koob waxay sheeganayaan magacooda laakiin waxay ku darayaan
inay la midoobeen oo ay baartina la yihiin xisbiga kulmiyey bari ka maani waxay u noqonaysaa sumad bay u noqonaysaa oo markay yimaadaan madasha iyo xukuumadda kulmiyey u yimaadaan maxaa ka shaqo galay 90kii qof iyo intii ay soo xareeyeen dhalinyarada Soomaaliyo si ay su'aasha u helaan oo ay weydiiyaan ma baabaayaan ma guurayaan magiciini idinkoo sita ayaa xisbiga dhisaysaan oo aad taageeraysaan waa iga dardaaran wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.